وعيتان هنجبادا نفط لوغا قادي الله قبل اسمحاني تقلي ده أنا كقبيل اسكو مي ما شاء الله قبيل اسكو مرات سن ده تينا فري واناك شي قالة نستيحانا واناك مجرتينا أنا ناك وحا بعيس لقه مركا ما أنت ما حاسكو كان كاني مركا قوه ريسي مليسي آني ما دينا وحالة ديجي قبر ساعة وحالة ديجي قبر مرصة ديه أبقال والد ديجي لكن يعني مديدني لكن ما أنت حقيقي أنا أدوك سيسو مكاي إلا يعني ما أنت قبيل ما كوحلنا أنا إرادة ولقى سوشيال ميديا قبيل لهم إيمان يقد داية ولا ليلة وايدن بريا أنا قد داية قبيل كان قد داية أسهن أنك إذنك وحا نوبلن أجالك والله بلي أطلع يو أن سي أرى نوبلن كارك حنكا إي ورقد حنكا يا ستينا يا إذن ربتي كل جن إذنك وقبيل بان كجوغ ماشي أنا أنا بمركاز قبيل إلي ما يسي dadka hadii caaminaya halka foot mu ku jirto ma ku jirtiin maxay ii caawinaysiin marka iga soo horjeesanayseen naga daayay dadibka walaalayaalow assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh in salaamu dhamaantiin guys meel baad dunida ka joogtaan wa super woman youtube channel ka daawanaysan waxa yaanita official yes maalin kale qurux badan ma sha Allah soo dhawaada maanta inkastoo maanta arintii hore ka dugantay arinta xooga hey een waxa jirtay in aan aniga social media soo dhigay arinta dadka waxay dhayeen qaar badana een maxaa mar hor ugu soo hadlayse mar hor waxa ugu soo hadlayay aniga waxaan musana iyo arimihii booliski iyo waxaas ayaan iska dawareegay een markii arimaha si soo dhamaadeen iyo maxaa een maxaa mar hor ugu soo hadlayse maxaa mar hor ugu soo hadlayay een cadaacsi iska jirto waa fahmi kartiin laakiin hadda markii aan waayay qof wax ii qabta ayaan soo bandhigay arinteeda marka intaas laga soo gudbo maanta ee social media maanta waxa way aniga maanta yaani qabsaday aniga aan hadlay marka hore oo ka soo hadlay arinteeda hadii aan ka soo hadli lahayn maanta intaan wadada meesan ka hadli lahayn ee inkastoo aanan jecleen in arimaha yaani barnaanka aan soo dhigin arimaha yaani oo familka ama arimaha aniga u saabsan laakiin tan waxay noqotay lagama maarmaan een waxa jira dad fara badan oo maanta Malaysia jooga oo hanjabaad iyo caay iyo wax walba meel marinaayo ee dhahaayo een wax walba gabadhaas ku dheeshay oo dadkii aniga garab isiinaayo maanta caaynaayo ee meel walba u fadhiyo ee dhahaayo dadkaas ha tiina faray iyo arintan waxay ka degweeso laga xalin waayay Nasteexo iyo Xuseen Beebe waxay dhahayeen wiilka u bootay waraa wiilkiina adeerka maxaa ugu booteesay een hadii in adeernimo ma jirto de hadii qofka qof dhibaato loo geystay in adeernimo ma jirto qofka dhibaatada ku geystana haduu xataa walaalka yahay xataa yaani qofka dhibaatada loo geystay kaliya ayaa ka hadli kara ama qofka dhibaatada loo geystay bis ayaa arintaas yaani ay u taalaa haduu xataa walaalkiisa la dhishtay oo u geystay dhibaatada asiga ka hadli karo een arinta sida aan sheegay markii hore wuxuu rabeen qaab qabiilnimo iyo waxaas iyo inaa hoos loo xaliyo laakiin anigu aankayga mar walba wuxuu ahaa inaa cadaaladda hor keeno een sababtoo ah maanta anay ugu dhacday laakiin bari adiga kugu dhici kartaa marka intaas laga soo gudbo oo intaas markii laga soo gudbo ay soo dhamaatay waxaa jirtay in Nasteexo maanta dhan saas loo yeesto hanjabaad Allah ay maxay gabadhan social media u soo dhigtay maxay anaa soo dad u tustay reer Malaysia waxay yihiin la ogaaday haddii idinka isgaarsiiyay aniga waxaa idin sugay ilaa iyo muddo bil iyo wax la jiro arintan shalay ma dhicin een darar ma dhicin laakiin waxay dhacday muddo bil iyo la jiro inta jirteen intaas maxaa wax igu qaban weeyseen ilaa iyo intaas waxaan salaaday dadkaaga ha ceebeen inuu dadkaaga wax ku qabanayaan hadana idin ma ceebeen laakiin ani arintii ugu dhacday kaliya sheegay haddii dadka ayaga ku xumaadeen sida ani leela dhaqmayna daha waa hun een marka lagu dhaho arintan hoosa loo xalina aad diido dadka ka diido bay ka soo horjeesanayaan een markii intaas laga soo tago Nasteexo waxaa lagu heystaa een maxaa gabadhan adiga wax tustay een Nasteexiitiina idinka wax tusteen gabadhan meesan aqaanin meel boolis meesan aqaanin yaani meel wax walbo oo maanta ahaa yaani oo yaani idinka hormuud u ahaay meel walba geynaayo caawinaay hadda aamus lahaydeen arintan arin family loo xaliyay idinka qabiil kala batiin maxaa idinka galay gabadhana ma tiin wiilkana ma tiin maxaa idinka shaqo jiro wiilku wuxuu ku heystaan waxa taa adiga naag shisheeyaato daarooda tahay een tiinana wuxuu ku heystaan shiiqaalaha dhamaan kadib wax la isku qarinayaan jirinbo een marka laga soo gudbo arintaas ay ku heystaan dadka ku heystana wallahi runta idin sheegaya maanta waxaan janis u heystaa ama maanta aan fursad u heystaa qof walba oo maanta dhibaato yar aan ka tabto ama wax yar aan ka shakiyo in aan xabsi geyn karo in aan warqad aan aniga heysto aan ku xiri karo oo xataa aanan loo baahanaynin xataa qofkaas aan loo baahanaynin wareysi aan la wareysanaynin oo hadaa dhaw qofkaas
أني كشكي يحتا دارو أما قفكا سأقف لغا ديا دارو أما قفكا سأوحا سبو سمي أهورا حبسك جيكر لما أنت وان إسعقنا لما ليسي ما أنت كدب واحد لسكو قرينا والله إني سنجرين لما أنت وان إسعقنا يو أني سيارة كوذ جرتين كل يوم قف قبيل كجرين ومجرين ما أنت محيطا وحا قبيل كأني قسنك إيقسو قلنا سين وقال ليسين رير هبلي رير هبل واي عادي أنا ويلك ولا الكهي ما عفسي ما عفينا ما حاو عفينا ولا الكهي عادي بوحا شيغو سين طلاتينا شيغو سين hadii aad dhamaantiin iga soo horjeesteen aad asiga garab siiseen aniga aad xaqayga inaad duugtiin aad rabtiin oo idhaysiin qabiil loo xalina shala idin sheegay maanta idin sheegay social media ka sheega wallahi ma jecli aniga wallahi ma jecli inaad social media iska daayo si caadi ahaan inaad qabiil ugu dhaqmo run ahaantii horta aniga markaa Malaysia koob imaaday Malaysia koob markaa imaaday runta la isku sheegay dadka maanta qabiilka idhahaayo wiilka waa ina adeerka ay cafi diya kala anaka diima kala qaadanay faatixa kala qaadanay dadka dhahay la hadlaya wallahi been idin ma sheegay dadka dhahay faatixa kala qaadanay gabar dhan aa dhigeed dhulka lagu daadiyay markaas ay leedahay faatixa kala qaataa ta faatixa maxay ani faatixa ma diidani ii ducay afar faatixa ii ma laakiin qofka cadaaladeed ii marsi maxay ta marka asi maxaa ula safata marka waa idin sheegay dumarka xaqooda waa la duugsiyaa hadee meel walba joogan Soomaali aqli ma lahan marka ugu horeysa Malaysia imaaday waxa la degay gabar habar gidir ah marka ku xigto waxa la degay gabar murusada ah marka koob Malaysia waxa ugu soo dhaweysay gabar murusada ah iyo gurigeedana waxa deganay gabar habar gidir ah gurigeeda deganay gabar murusada Malaysia ugu soo dhaweysay la deganaa gabadhii markii aan la deganaa intaas aan soo deganeen ma qabiil ahaan ku la joogay ma qabiil ahaan isku la deganeen waa may waa kala guurnay gabar kala murusada ah la degay ma qabiil ahaan ugu la joogay waa may maanta waxa la deganahay gabar shiiqaal iyo gabar daarood ah maanta waxa leedihiin marka adiga dadka ay ka dhaxbaxay adiga abgaalka ay giraadsan way war hadda runta idin sheega abgaal haday wax ii qabanayaan dhamaantii UNCR ku jirtiin dadka qabiilka sheegay waxa balan ah dhamaantii qabiilkiina ku joogtiin maarunta sheegtiin marka aan qabiil aasanka ii gelinaysiin walaa runta idin sheegay waligaa qabiil kama hadna qabiilka sheegoosiin aniga Malaysia ugu imaaday kamaana fiidiyowgu wuu ku sheegay wuxuu dhahay run waana xataa Malaysia ugu imaado dhahay waliba dadka laba goodlayaasha ugu daran waa sax wallahi been idin ma sheegay qabiil idinka idinka arkay kulligiina waxa ku joogtiin qabiilada ku joogtiin waa isnaqaana runta la isku sheego wallahi billahi tala hadaladiina iyo mahanjabaada ah hanjabaysiina wallahi billahi tala waxa balana inay dhamaantiin xabsi idin ku aruri xuseen beeb muxuu idin ka galabsaday oo tiina maxay idin ka galabsatay oo nasax maxay idin ka galabsatay xataa ani caaya ani dhaha way diiday laakiin dadkaas marnaba ani dadka garabkii siinaayo marnaba soo ijaafeelina wallahi runta idin sheegaa wallahi wax maanta kadib la kala qarsanaayo ama maanta kadib la kala gambanaayo wallahi oo billahi oo talaah inaysan jirin dadka maanta isoo xiriirinaya ee garabka isiinaayo oo ka mid yahay walaalka Yasiin oo ka mid yahay Ayub Karl oo ka mid yahay Maxamed Buskud oo ka mid yahay Munasab maanta ayagoo maqan maqabiila ay ugu heelinayo xataa qabiilkayga ma yaqaaniin intooda xataa cid weydiisa malaan runta la isku sheegayaa idinkoo qabiilo kale ku joogtiin maanta ana waxa rabtiin inaa qabiil ugu hantidiin dhamaantiina waxaad ogaatiin intii maanta ii hanjabtay intii maanta ii aniga ii hanjabtay oo yacni idhahday waa lagu dilaa ama tiina inta soo wacday ee dhahday waa ni dilaa ama xabsi aan idhigee maanta idinka ani adi maanta adaa xabsi u dhawina ani adi xabsi ku geeyay adaa u dhow maanta ana waxa ii hanjabay miya xabsi u geeyay maqaayada waxa la fadhiisaa wallahi billahi tallahi arintan hadii hoos loo xalin lahaa oo yacni wiilkii gabadha waa isku daday hadii la xalin lahaa waxay ka degi laadahay gabadhaas shiiqaal iyo gabadhaas majaarteen daruntaa la isku sheegaa maanta ka bacdiyadu waa wax la isku qarinayo ma jirto dhamaantii qabiilada ku joogtiin waa taqaaniin kaararka iyo waxa idin dhibaayo iyo warqadaha aa haysatiin aa idin dhibaayo wallahi billahi tallaahi waa geeyaa wax la isku qarinayo ma jiray soomaaliya naga leexday dhamaanta tuugmay joogtay waa idin baryayna naga leexday maqaayadahan nooga leexday anaga nooma hanjabi kartiin noo lambarna ma naga soo wici kartiin wallahi runtaa idin sheegaa wallahi noo lambaraa sheegay lambarkaaga caadi soo wacay balanso anaa ku imaahay wallahi nin rag hadaa taxtaa ay balanso anaa ku imaanayo maxay tahay maxay tahay waxaas maxay tahay qof dhan oo la dhibaatay waxa leedahay dadkaasi ka digla dadkii aniga maanta garab siinay ah waxaad bilaawdeen inaad caaysiin oo aad yacni dhahdiin dadkaas waa saani qabiil hadda wax tiraay markaa isbitaalka jiifa qabiilnimo wax igu qaban lahayd runta idin sheegay maanta kadib wax la isku qarinayo ma jiray waxaa ila qabiil ah kan maanta dhibkayga dhibo kan ii damqado kan ii danaaniyo oo maanta xaqiiqa jecel inuu soo dhaco kaasa ii walaal ah wallahi kaasa igu qabiil ah qabiilka sheegaysiin waaba ka baxay.
هذا رونت إماد ده نجا ضعف والله بله طلع رونت لسه شيء ولا نجا ضعف إذا ك قبيلة ذا كل جوتين أغنيه أو قبيلة ذي رم بانك صعب هذا الشيء أنا بحال الذي قبيل هبل يقبيل هبل يقبيل هبل أسانة يقبيل هبل أرنت تدق لال الصومالية نجا داية دريبك نجا داية والله وإذا بري أنا ده مر مرك وحب برية تاجنتا الصومالية برية تاجنتا والله وحابلنا دمانتي ومحابلنا إن يوهن سي آر إذن قد بيو ذاتك قبيلك كهر لا يشيغا ذاتك أرنتي إذا قبيل أهان وحاليان روا شيغا شلا إذن كديدة مانتا إذن كديدة بريان إذن كديدة رونتا ما كجنبني سدح وحلا مقارين كارو رونتا قراحة يضيحة سدح لاس ما بقر صومان هدارتها إيه دنانين هدارتها إيه دنانين قبيل أهان كد دفاع ده هذا عليك قبيلك أكسور جس وحي ما أنت نوم وحي كود قريان إهتاجين ضد كأجو حكا ده بعي أنت صدق على سو ده أنت صدق على سو رقمه مكجرا قف مكجرا قف ما أنت يو هبل إيه مكجرا إن أنجور لا دجها ويد على لكن صدق ضد كان يسقو في يعني أو أن يسقو قد بين أن يعني هالك كنين أو ذقى سنة مجرته والله بالله تلا دمانتي مقعيدي نواقري نين هذو هانلا هذين ناقة هانهد دمان تين دربيد وحالة تين تين وأنا جهن جباد النهوص أدري سان عادي هسمني الحرة والله بلي أطلع إلين كمان تحرق دول لبدين والله أفر إلا بعد نص عوضة إلين قبتي قفكي مرضم بتليفن كي يصوعه أما قفكي مرضم ب والله قبيل إلي إمام دمان تين محابلة نه UNHCR يبول سكبر هنا قعدت انكسار صوتوا قفكي ما دم بيجستي عادي قرناي عادي أنا كمان تأفلق هديناي دربيد اللي تاجن على ذهاي إن إيشك إذا قبيل كذا كده أحب هذي إذا صان يشي وح ملاقى مناي وح إيقى بن أنا بهذا كله وح ما إيقى بوسه ما أنت دب يسوقر إلا هذا حبت كنيني مئي كنده صو عدمي له هذا حال ده سيتهاي هذا صو عدنا أضضم هذا كهذا لا يضض دفاع بعيسى وعيسى ديسي عرنت عن هوس الله حليه عرنت عن هوس الله حليه وحواي مال لقدرشت لقمة ديري صو ما ليه نجد داية نجد داية أنا أنت أنا لفعنا قبيلها نجنيننا